وحاسوين دج مدى وسل اي قبل كمدو قلوغو سودو ويي مشارع مدى حوينة دولد قبلات كا قل مدوغ مدان احمد حسن اي وفديو هو قامل ايي كواسي او ساعدي اللا صودا في سوين لوغو سودو ويي وده هاد دج مدى وسل اي قبل كمدوغ سودوين تو وفديغا مشارع مدى حوينة الليبان احمد حسن وحا كا قيب قلي مامول كاد دج سراكيش عيدا مدى حوغا كوا الدراويش تا دولد قبلات ciidanka deegaanka iyo boqolaal ka mid ah bulshada ku dhaqan wisel kuwaasi oo ku dhawaaqayay ariyo ay ka mid yihiin madaxweyne soo dhowow libaan axmed xasan oo la hadlay bulshada degmada wisil markii uu gaaray soo dhowayntiisa kadib ayaa u sheegay haddii uu nasiib u yeesho hogaaminta dowlad goboleedka galmudug inuu xalin doono baahayaha ay qabaan dadka deegaanka iyo waxyaabaha asaasiga u ah nolosha oo ay ugu horayso amniga waxbarashada adeeg caafimaad iyo in dadka ay helaan adeegyada dawliga ah waxa uuna sidoo kale u ballanqaaday bulshada in laga dulqaadi doono ururka al-shabaab mudooyinkii ugu dambeeyey murashaxa madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug libaan axmed xasan ayaa booqashooyin ku bixinayay deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan gobolada mudug iyo galgaduud meelaha uu horay u tegay waxaa ka mida magaalada ceelleer ee gobolka galgaduud deegaanaya degmooyin ka tirsan gobolka mudug waxa uuna xilligan kulamo uu ka wada gudaha degmada wasil ee gobolka mudug internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay maber ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah